oo musharax ugu daacsan way dadku ka hadlay wixii noon la qadoona igu rida kaas kale wax loogu rida Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh dhamaan asxaabta qaaliga ee dunida caalamada ku nool waa gurburoqod ilaa kiya hala asxaabta qaaliga ee bulshada dunida caalamada ka joogtaan welcome to the house gb drama actor because bad laakiin noobno fortuna aad baan jecelahay welcome to the house soo dhawaadahe ee maanta waxaan isla galay barnaamijkeena todobaadla ama hadu maanta inuu halayn lahaa codsiyadiina waan akhriyay xaq oo sax ku soo qoraysin maxay tahay filimaantii oo kale u baahantay maxay tahay waxa u baahantay vlogyadii insha allah waa la samayn doonaa rabdaantii oo soo socota filimaan iyo taxanayaal iyo waxyaabaha la idin samayn doono laakiin inta ka horreysa filimaanta la qorayo reactionadeena iyo wax qortodobadlayaasheena iyo sheekooyinka sagasi baashaalna imi kara waa bilaabayna barnaamijkeena isla socon maxaa muuqaalka la geeyay arim bayga siya suniyo on ban kaba sirtadi ba teryahan samadal gumalaya horad dadku markii qeylsin inay murqaasiin waxay suu yaqaana heesaa baxay macallin ugu qaadaya bay suu yaqaana waas gacanta soo leed ahbad yarshan luk santi sifi aan wax igu sheeg dibna la raatine وحبت يرسلوا في سنتين سفي عن وحيب وشين دمي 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 وعلا دمي نكينا سو دوكني فيري فريسو تمن ساعة لواي ولي لما قارن أدين كان براو واي شيقة وبروي سويا waa sheekay kale nimanka aro fani waa niman si murqaanka u jilay waxaad moodaabay inay wax badan koogin laakiin nima qeylay ilmo eega waxay leeyeen nima shaxda qoriga qaadka looga sheekeyo oo kadibna soo jiray uu ma gartay waxaan soo waxaan kale ku soconaa bal xil dhibaato ay la ligeystay waxaan ahay musharax daacada lacagta sida loo cuno waan garanayaa waa idii xiri doonaa si ilaahay dhaado oo musharaxii ugu daacsanaa wey dadku ka hadlaya wixii noon laqi doona igu rida kaas kale wax loogu rida adeeda waxa ugu fiican bukuray qof ku aasa haddana ku nooleeyo Soomaalida kuma maamada runtii haye dhalinyaradana balan daawada oo dhalinyaro fantastic si wax u jirayaan Stella iyo Gruber waaqo Gruber waaqade Stella Gruber waaqo de Gruber waaqo ku leedahay asaxde Stella Stella waxa wax weydiinay magta iyo gurbur oo qulayo haday gurbur oo qulayo magta dadan tu garabka gacanta ka saaro wajiga ku gooyo kulay Stella iyo gurbur oo sneen tu haya haya ruuxti ila yaraa tabiicna tu la sabaxay kulay de gurbur oo qulay kulay waa saxda tan anaga ku weydiinaha Soomaaliyo Adrahaan Soomaali Soomaaliyo musabbi madaxweynaha musabbiix noqdo aan intaas u barnaamij ku soo gabagabowey sadda waxaan samayn walaashay wasoo aan Soomaaliyo achigs taa Soomaali ay walaal iga qallay intaas shida dambaan ku yidiin adiga maanta iga qallay waxa way waxa ma soo
نيجي سوبر ليو فانتاستيك با يا يستاهل الله يرحمه والله يقص لي براش كم خطاوي سمتوا له صباح الدكر براو كله ادو يقص لي هي اهرو سكنا قبل واحد ما انت تسيا ويلك الله شيء كسر نسيت هدي وساسة ما هي مارتي ما كانش انت دو دبتي هذا for example you know اروس بتشوفتها اما ما حفل بتشوفتها اما ما بروح هذا بقى you know كش شنطة مارت بس لتا وكوأك تاني هاي واحد كورا نسا شنطة ايه قبو مركو قبطو حدو ساو قبطو الى هذا وحان نقصو قاد من نن شنطة هاي نقصو قاد نقا قبر وساس كا هاي مارتي نو كاس ولا بشر بكوري حياة دوتو ولا بوكو عاونيا وادقن لكن كلا دو الى هذا هاي واه غولا دبرو نيك فيعه وحكو غارس انا غوسن سا بورسا دو دي عقل حميش قدمي ودي با حدو بورسا كا قشافو انا كاس كفسح حدو عشر كا عاونايو عربتنا كو بقوناي فالك لا مري فليس امين يا كفي عنو حيوا كا بورسا ملي كبل هادي صانو كو قدني ورا كو سهيني وكا بيرا اي بس كاكس قشلي لا ساتو سوما دمرك وفاني فاني مارتو كاقص قصري او كو باشالو باشو كو هاي موت كاس كاس اسكا هايسو كاس وحوان نيكا هادو تكفتا كبضن كاقص لني كو عاوينيا يه كو فانايا لكن كا انا كا خوا حان محنو ديبت كاسا اوف دا اري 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 معنى غف رغف كوال كري كوالي كاري هاي برام شيء أبي سؤال هل سويتني سؤال غرب الله يا بمكت يا وحاليا دلوقتي أجلست مال بدي يا وحاليا دلوقتي أجلست مال بدي وحاليا دلوقتي أجلست مال بدي وما قاعد بمكت يروح يموتي ألترا فورد دو فردي بقى ما قرأت ما كان برام شيء أنت تكسر جوجل إنه وشكرا لكم على المتابعة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.